imtixaanka dugsiyada 4aad iyo 8aad ayaa saaka si rasmi ah waxa looga daafuray magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil halkaas oo fadhiisteen 1534 arday. Munaasabadan ayaa furitaanka imtixaanka ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berber agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Ugu horeyna halkaas oo hadalka iska daba qaateen ayaa ardaydu waxay kula dardaarmeen inay iska ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal gelin kara imtixaankooda. Waxaan saaka aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imtixaankiisa jawi wanaagsan noogu bilaabmayo oo saacaddan imika aan joogno imtixaankii ardaydii loo qaybiyey. Waxa kale oo aan rajaynaynaa in imtixaankaasi uu si wanaagsan oo guule oo nabadgelya uu noogu dhammaan doono. Intii imtixaanaadka ka horreysay ardayda wacyigelin fara badan baanu siinay habka ay imtixaanka u geli lahaayeen, inaan qishiyo moobil la ogolayn, in nabadgelyada la ilaaliyo, in ardaydu ay isku duubnaadaan oo ay maamulkooda iyo macalimiintooda iyo muraaqibiintooda ay ixtiraamaan ay si fiican ula dhaqmaan. Waxaan muraaqibkii aan awday imtixaanka Cabdilaahi Cali Haaruun iyo Jaamac Cabdilaahi oo ay ku gelayaan saddex iskuul oo ka kooban tiradoodu 260 arday. Ardaydaasu saaka way dhan tahay. Hal arday oo muxuu ahaa la sheegay in muxuu shil ku dhacay intii uu imtixaanka aan la soo gaarin oo guri ka dhacay. Ardaygaasna gaari baa lagu keenay imanka. Waxaan u diyaarinahay isagana in uu isagoo fadhiya uu ku galo xafiiska. Ardayda intii kaleta way dhan tahay. Waxaa saaka aan si nabadgelyo ah noogu bilaabmay oo dhammaan ay madaxdii gobolka iyo kuwii wasaaraduba ay nala joogaan halkan nala eegayaan si wanaagsan noogu bilaabmay imtixaankaas oo imika ardayda aan u qaybinay. Wax dhibaato ah oo muxuu ahaa ilaa haddeerto aanu haynaa ma jirto. Imtixaankuna waa loo dhan yahay, sekuuritigu wuu saxan yahay, kormeerkii iyo wixii oo dhammina waa wada okay. 2012 sidii hore loo cilaamiyey qorshaha wasaaradda waxbarashadana uu ahaa in imtixaankii shahaadiga ahaa uu dalka ka wada bilaabmo. Gobolka Saaxil waxaanu maanta si rasmi ah u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannad dugsiyeedka 2022. Agaasime iyo guddoomiye, haddaan warbixin kooban idinka siiyo, guud ahaan gobolka 1534 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form 4-ka, 834 waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada 8-aad. Tirada 1543 gaahi waxay fadhiyaan 320 goobood oo gudo iyo dabad bay isugu jira. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaka goob walba si amni ah oo habsamiya oo sida inoogu talagalay uu uga bilaabmay. Ilaahay waxaa inooga rajaynayaa inooga baryaya sida uu inoogu bilaabmay amniga inuu inoogu dhammaado. Anaadka shahaadiga ee gobolka Saaxil, anigoo taliya qaybta booliska gobolka Saaxil, waxaanu aad u ilaalinaynaa amniga guud ahaan gobolka iyo ilaalinta imtixaanaadka oo gaar ahaan aan ugu xilsaarnay ciidan gaara oo ilaaliya amniga imtixaanaadka. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berber ama reer Saaxil inay ilaaliyaan amniga, maadaama aan imtixaan la gelahayn haddii aanu amni jirin. Haddii aan nabadgeli jirin, imtixaanna la geli maayo, waxbarashona socon mayso. Fiijadaada imtixaanka ee soo socota, haddii aad iska lumiso fursadda aad haysato, waxa weeyaan tacab khasaaray noqonaysaa. Waalidkana waxaan leeyahay waxa mahada, waxa sharafa maanta compound-ka iskuulka inaan lagu arkaynin waalid iyo dad taagan oo sidii baryihii mararka qaar dhici jirtay aanay maanta jirin. Arintaasi waa horumar aan gaadhnay, waa kalsooni aan gaadhnay. Waxaan leeyahay ardayda aynu faraha uga qaadnay imtixaankooga, imtixaanku ma adka. Wasaaradda waxbarashadu wacyigelin badan bay sanadkan ka gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Ardayda waxaan leeyahay hal kelmad un baan leeyahay: wixii laydin baray ee laydinku tabacay ee waalidkiinu ku tabacay ee waxbarashadii idin gelisay ee macalimiintiinu idin gelisay ee maamulku idin geliyey ayunbaa maanta la qiimeynayaa. Imtixaan adagna ma aha, si kalsooni ah oo wanaagsan oo aad idinku maskaxdiina ku tijaabinaysaan uga shaqaysta. Wixii wasaaraddu idinka mamnuucday ama aan la ogolayn ninowna ha ku hamin. Ka wasaarad ahaanna waxa aanu tacab badan gelinay, iyadoo xafiiska imtixaanaadka guud aan ugu aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo isagoo 4 bilood ee u dambeysay iyadoo mar walba heegan ugu jiray imtixaanada, haddana 4 bilood ee u dambeysay dhayaanayd shaqadiisa imtixaanka uu gudanayay. Waxa ujeeddada oo dhammi ahayd in maanta oo kale oo qurux badan aynu isugu nimaadno mar labaad iyo mar saddexaad. Ardayda waanu ducaynaynaa.
حمسة أحمد عيد ورقة تلفيشك عالمي قعدك بريق أفريقيا بقى الحبيت كبير براء.